السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سو دواد ولا ليال وحرجينا يا إن عفمات قبتو ولي وادي جو عفمات قبل مقال كان أدنى لمست وهرك وحربا إن أن دوست هبو دور قطب بل سي قطب كي وين أيا وحيت هاي أن ربا إن هل كان كشيجو أن إذا لو ذا جو مقال كان أدو جيدان طبعا أدو ولي بو إن ده حاجة أدات كثير نسي وأسكري معناها كتر سن أسكرتا يعني لوح الساري إن شعب كصوماليات ay xaqooda u soo dhiciyaan waliba askarta reer Muqdisho shacabka iyo wadaajintooda iyo shacabki in macnaha loo soo diray iyaka ay waliba madaxooda wax walba ay ku yihiin maadaama ay iyaka qootliyoomkooda xitaa ay bixiyaan cashuurta dadka laga qaaday iyaka ay yihiin wiilkaas yar aad u jeedaan waa wiil yar oo bajaajle ah oo waliba ee saad u jeedid bo u askari intuu qabtay oo ku garaacayo ul faliiq ah waliba aan umma laysid u shaasi in xitaa marag qaar ay meel xun ka gali karto aniga marka kowaad waxaan islahaa ma midi ay ugu garaacaya balse markaan arkay wuxuu ku garaacayo aan arkay weliba haddana sida daran arxandarada ah isagoo yacni erayada wanaagsan ama hadal yar kula hadli karo ayaa waxaad arkaysaa inuu u dilaayo sidii cunug yar oo arday ah bal ilaahan kugu dhaari muuqaalkan aad u jeedin miyay macnaha mudan tahay aabba soomaaliyeed oo ka soo baxay gurigiisa oo weliba u soo shaqo tagay qootulyoomka ilmihiisa in uu soo raadsado ninkaasi dilayana uu siiyo isaga laftirkiisa canshuurta iyo macnaha wuxuu reerkiisa ku biiran lahaa ninka bixinaya uu yahay in macnaha intii waddada loo istaago la dilo yacni xitaa ay hooyooyinka soomaaliyeed ay ku qeylinayaan bal fiiri hooyo soomaaliyeed ayaa waxay ku qeylinaysaa war hadilin hadilin ee wiilka hadilin ee daad waxay iskugu tageen laba nin oo weliba labadaba awoodaan awooddeedan ay leeyihiin inay xitaa wiilka intay qabtaan ee meel fadhiisiyaan ama qoraxda ha noqoto ama meel walba ha noqoto kow yacni waxaad arkaysaa markii yacni aad fiiriso wiilashaasi yacni askarta ah ee qoryaha loo dhiibay in macnaha ay ula dhaqmayaan si axmaqnimo ah ee weliba sharciga intay ka tilaabsadaan iyo iyaka nafsad ahaantooda mid u goori ah in intay yacni soo qodobaystaan in ay shacabka kula dhaqmaan horta maalin dhaweyto waxaan arkayay in macnaha madaxweynaha ee kulley dalka soomaaliyeed ee muqdisho ee macnaha weliba in lagu ansixiyey waxaan dhihi karaa kulley uun madaxweynaha reer muqdisho maan dhihi karaaye madaxweynahaad meel oo madaxweyne kale ku yimadaha waa kaad maaragtay madaxweynaha laftirkiisa isagaaba maamul goboleedyada waxa kasoo horjooda ma macnaha waa madaxweyne kala daadsan shacabkiisana waxaa waaye inuu isku toosisto ayuu macnaha wuxuu ka hormarsiiyey in macnaha askar intuu xulafo oo macnaha tuuga ah intuu qorto in macnaha uu ka dhigo inay yihiin askar macnaha shacabka matalayo shacabkeen waka darxumanimadaas ayaa ku dhaceyso sidaas ayaa loo bahdilaya maalinta weyta dastuur waxaa jira la jideeyey oo weliba loo qodobeeyey in macnaha xitaa nin iyo nin ay isguursan karaan qof walbana diintu rag ku dhaqmi kara dastuur macnaha ku salaysan in maalinta weyta la dejiyey anoo la yaaban dastuurka la dejinaya waa maxay waxaaba dayacanbo yacni kii macnaha dadka soomaaliyeed askartii iyo calaaqadii shacabka macnaha iyo madaxweynaha yani xitaa isaga laftirkiisa meel uu ku salaysay xitaa aana jirin mar waliba waxaa waaye wadan hebel macnaha u tuugsi tagayo ayaan arkaynay in macnaha haddana dastuur ay noo soo dejiyeen qoladan macnaha ee dabcan gaalada ah in intay noo keenan ay dhaheen waa hal implement gareeyo dastuurkaasi macnaha publish ha lagu sameeyo ha la publish kareyo horta waxaan arkaynaa saad hadda u jeedid inuu waddankeena yahay adiga hadda waddanka ka maqan ee weliba waddanka qurbihiisa jiro waxaad ogaataa waddanka soomaaliyeed ee lagu sheegayo this the reality waddanka soomaaliyeed ka jirto waa marka koowaade marka labaad waddanka soomaaliyeed yacni dhibka ka jiro dhibaatooyinka ka jiro wax lasoo koobi kara maaha yacni aabba soomaaliyeed walaal soomaaliyeed wiil ee hooyo aabba soo dirsadeen oo isagaas hadda qorigii wato wiil isaga la mid ah ama aabba isaga la mid ah ayuu intuu qabto wuxuu kula dhaqmayaa yacni wax ka baxsan isaga in lagula dhaqmo macnaha in uu macnaha u dulqaadan karin waxaa laga yaabaa wiilkan inay isku qabteen yacni sida saxda ana hadda ay tahay wiilkan hadda askarigiisa aad u galay waxay isku qabsan ay tahay
wadada ka wareeg iyo wadada xireysa iyo xitaa samafar inay san lahayn waxyaalihii lagu talagalay dawladda inay qabato ayaa shacabka lagu dulacaya waliba qoriyo lagu taagaya hadda uu garaacaya kaliya kan waxaan dhigi karnaa wuxuu u eegay garaac oo kaliya waxaad arkaysaa mid kale inuu qoriyo amaanka furtay uu isleeyahay haddii ku xogbadii aad xabada ku rutid barin waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo ku calaacalay soo leh wiilkeegi ayaa maxkamadda soo istaajiyay bajaajila ayuu dilay ee waxa uu askari kale ay isku dhaceen oo u dilay maxkamadda markii la keeno ciidamada qalabka sida la soo istaajiyayna waxaad arkaysaa in hooyooyinka ay ku calaacalayaan ay leeyihiin annaga maxay tahay wiilasheeni maxaan noo xukumayaa maxaa loo soo istaajinayaa waa wax maalin dhaweeyto aan u arkaynay ninkii qoona ahaa oo waliba aad u jeedeen kiiskii ee wiilki ka bax macnaha ee lagu soo eedeeyay iyo ninkii ahaa taliye qoslay taliye dan oo ee macnaha ee macnaha ee degmada helwa haystay aa u jeedeen oo waliba saa aragtay ee macnaha qisooyinkii soo kaliga soo wariyay yani qoona uu ka waramay in macnaha ceel dan oo ceelka jiceelka uu la magac baxay in xitaa uu dadka ku dili jiray bal ilaahay ugu dhaariyay ma shacabka dadkan loo soo diray ani waxaan la yaabanahay Soomaalida reer Muqdisho ani magaalo kale hadda ma dhigi karo waayo maamul goboleedyada kama hadli karo sababtoo ah maamul goboleedyada dhacdooyinka noocan oo kale kuma aragno waxaa ka jira samafare waxaa ka jira askarta iyo shacabka wax macnaha kale celiya ka jira askarta maandooriyaha isticmaalaan sooma aheen tii madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo galaayay yani uu xitaa haldhiga uu ka dhigtay annaga askar maandoori isticmaasha ma rabno waxaan rabnaa askar nadiif ah oo waliba shacabka si yani waadax ugu adeegto waxaan maanta arkaynay oo waliba indhahaaga aad ugu jeeday in macnaha ee Allah u naxariistay ee yani taliye iyo sargaal badan ee yani school policy meesha loogu talagalay dadka garacsatada qaar ee waliba yani aadka macnaha waxa way dadka shacabka ee yani dhaxdooda bulshada Soomaaliyeed wax tarka ku leh iyo dadka fanaaniinta iyo dadka macnaha waxa way suugaanta iyo halhaysta macnaha ee dadka bulshada shacabka Soomaaliyeed ku leh in macnaha meeshi loogu talagalay in ee yani qabuurtoodii looga dhigay ee waliba ee uu ku jiro Ajax Cabdi Muridi Dheer Allah u naxariistay ayaa maanta waxa dhacday in macnaha qabuurtii dib loogu laabto la dhaho waxaa rab xilibaan hebel ayaa dhulkaasi la wareegay wuuna gadan raba bal ilaahay ugu dhaari aqliyadda annaga aan wax ku dhaqmeynaa waxay tahay subhanallah waxa wax laga hadli karaa ma wallahi waxaad arkaysaa yani xildhibaan ama wasiir ayaa iska soo baxayo meel hebel ayuu sixanayaa wuxuu leeyahay shirkad hebel ayaan macnaha aan rabaa inaan aan qabuuro hebel aan ka gato waxaan ogeyn macnaha qabuurihii macnaha Al-Nur aan ogeyn yaa waxaa laga gaday shirkadda caanaha soo saarta shirkadaha caanaha kuwa ka mid ah oo dibadaha ka imaadeen ayaa wax isku dayeen inay dhulkaas macnaha qabuuraha Al-Nur ay gataan ee waliba meesha shirkad caalami inay ka samaystaan ee shirkad caanaha soo saarta halkaas ay ku sameeyaan bal ilaahay kugu dhaariyay wadankii ganacsi baa ku socon dadkii shacabkii sidana loo baahdilayaa wadankii waxaad arkaysaa dastuurkii iyo xeerka lagu wado inuu yahay mid halis ku ah qof waliba Soomaaliyeedna inuu ka hadlo ay muhiim u tahay laakiin waxaad arkaysaa in dadkii Soomaaliyeed maskaxdoodii ay ka dhaadhacday wax la dhaho qabiil qabiil ayaan macnaha aniga qabiil hebel ayaan ahay kursiga madaxweynaha ku fadhiyaan la beel ahay ani xildhibaankaygu waa uu roon yahay macnaha aniga waali aamusiyey yani xitaa intooda wax tarka lahayd oo hadli lahayd waa la aamusiyey intii macnaha ganaha la qabta waxaa lahay hoo naga aamus ku dhibay camal in macnaha jaabka loo buuxiyo macnaha waxay noqdeen botekli financial macnaha inay noqdaan botekli in macnaha korrupta inay yihiin ayaga dhambo iyaga dadka Soomaaliyeed waad u jeedaa adiga hadana daawanaya waxaad ka mid tahay shacabka loo baahan inay hadlaan ay u hadlaan kuwa aanan hadli karin wiilkaas yarka keliya ma ahan barrinta waxay ku dhaceysaa kuwa adiga kula macnaha aad leedahay maanta Muqdisho ii joogan ayay ku dhaceysaa adoo oynaya haddana barrinta inaanay intaas soo fadhiisano aan ka hadlaynaan kuleenahay arrintan in badan baan ka dignay horta magaalada Muqdisho waxaa ka jiro wax maanta la soo koobi kara ma aha sababtoo ah waa waxa aan ognahay haddaan qaada dhignana aan leenahay war dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool way dulman yihiin inay dulankaas ku noolaadaan ee raalli ku yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed aabooyinka Soomaaliyeed oo hintooda dhammaatay maalin waliba waxay leeyihiin wiilkaan aan laga dilay waxaan la inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun afar sadar inta loo soo qoro la dhaho laba macnaha upload gareeyo lagu qoro Facebook iyo meelo lagu qoro waxa waan ka xunnahay wixii ku dhacay barinta mid kale haddana loo geysto qiira jaban maalin waliba inay socoto may shaqeynaysaa marka in macnaha adigana saa lagu jirdilo hooyada ay abaha ku ooyaan
بريت معنا حبض ولا كان لقدره إيه وضن كي معنا وحاول لوكيس اللي يبصه عادينا عاد انت تيك توك يبل سوف يسوتو عاد قشم إيو عاد كهل لسه وح على اللوجوت اللي جرين قف كحتى مسلم كحتى إنه كده مو مرة لي بعد كده طبعا كو مرة لي كده ده كوجرتو عقلي جاي مسكح هذا الحالين ده إلهي كو كريو حنا كاب هيو عقدة كوجرتو النفسيا كو كده حبينه مقال كمان للرو جارسيا عاوز سعر لا يعني طبعا وجه لي وحنا كحما ده يتحي ويل كاس إن معنا سلاس اللي هو بهديله وولي بقى بص ومريض ولا سومريض إيو يعني اللي بيه كرو يعني ويل كاس هذه قلت كا ولا سومريض كويا إن معنا سلاس اللي هو بهديله هذه أنا أولي تيك توك يملك على زوج بيستعلي ذاي قبل هم لا قد يشغلون قبل هم ما لا كوجرسي مقارنة للرو جرسي.